kulanti wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijka gobaad oo ah barnaamij aan si gaar ah uga hadlayno muhiimadda 16 maalmood ee dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo dadaallada ka dhanka ah tacadiyada lagula kaco haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Xuska maalmaha 16 ah ee xuquuqda aadanaha waa olole caalami ah oo ay haweenka qaramada midoobay si weyn u xusaan laga bilaabo 25 Noofembar maalinta caalamiga ah ee dabargoynta rabshadaha ka dhanka ah haweenka ilaa 17 Diseembar oo la xuso maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Qaybta lixaad ee barnaamijka gobaad waxaan ku lafaguri doonaa xaaladaha tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee lagula kaco haweenka ku dhaqan miyiga. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Nimca Cali Xirsi oo ka mid ah howlwadeennada la shaqeeya hay-adda FAO oo mashaariic ka fulisa deegaanada miyiga ah. Nimco, adoo ku mahadsan ka qaybgalka barnaamijka, ugu horeyn ma noo sharxi kartaa sida haweenka reer miyiga ah ay ugu nugul yihiin noocyada kala duwan ee tacadiyada lagula kaco haweenka sida kufsiga, guurka qasabka ah iyo gudniinka fircooniga ahba? Waa mahadsan tahay. Haweenka miyigu guud ahaanba way uga nugul yihiin dhammaan tacadiyada soo wajaha haweenka, sababtoo ah haweenka reer miyiga ahi chance uma helaan xogaha ku aadan amaba lagaga hadlayo khataraha iyo raadadka ay leeyihiin dhammaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka, iyadoo ay jiraan dadaallo lagu gaarsiinayo wacyigelin la xidhiidha khatarahaas, haddana weli wacyigoodu wuu hooseeyaa. Waana sababaha ay inta badan baadiyaha uga sii jiraan guurarka khasabka ah ee aan waalidku ku wacyigashanayn dhaawacyada ay keensan karaan, sidoo kalena gudniinka fircooniga ah iyo weliba tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ee ka dhaca meelaha miyiga ah marka xoolaha iyo ama xoolaha la raacayo ama xaabo la soo guraayo ama biyo la raadinayo. Mahadsantahay. Waxaad la soo shaqeysay ururo badan si loo awoodsiiyo haweenka miyiga loona kordhiyo wacyiga xuquuqdooda iyo baahidooda. Marka ma noo sheegi kartaa tallaabooyinka ama mashaariicda lagu guuleystay ee aad hirgelisay ama taageertay ee bulshada reer miyiga ah? Runtii mashaariic badan oo rag iyo dumarba manfac badan u leh ayaanu taageeray. Waxaanu ka caawinay in mashaariic kor loogu qaadayo wax soo saarka, farsamo ahaana laga caawinayo hadday tahay qalab iyo tababaro si ay wax soo saarka kor ugu qaadaan oo halkaa dhaqaale ay uga soo saaraan ay ku maareeyaan qoysaska. Waxa kale oo aanu ka caawinay inaan qofkan idhaahno bulshada iyo deegaanka uu degan yahay ka shaqee biyo xireenada, waraha iyo baliyada laga shaqeynayo, lacagna lagu siiyo. Waxa kale oo aanu ka shaqeynay mashaariic kale oo ah in dadka nugul ee baahiyaha gaarka ah leh la siiyo lacag kaasha oo awood u siinaysa in ay cunto ku iibsadaan. Waxa kale oo jira mashaariic iyaga laftoodu kor loogu qaadayo in qofka lacagna la siiyo, qalabna la siiyo si uu waxsoosaarka horumariyo. Marka mashaariic fara badan ayaanu ka fulinay si aan ugu taageerno dumarka iyo bulshadaba. Mahadsanid. Mahadsanid Nimco. Haweenka miyiga badanaa waxa ay wajahaan culaysyo badan si ay u helaan adeeg taageero iyo cadaalad sida fogaanshaha, gaadiid la'aanta, faqriga, aqoon la'aanta, ceebeen iyo takoor. Marka sidee ayaan bulsho ahaan u xaqiijin karnaa in haweenka baadiyuhu ay helaan xuquuqdooda daryeel caafimaad, waxbarasho, taageero sharciyadeed iyo ka ilaalinta rabshadaha ku saleysan jandarka? Dumarka reer miyiga waxay u baahan yihiin in wax la baro oo waxbarasho la gaarsiiyo, sidoo kalena waxay u baahan yihiin in daryeel caafimaad, daryeel sharci iyo mid cadaaladeedba la gaarsiiyo. Waxa kale oo muhiim ah in iyaga laftooda wacyigooda sare loo qaado oo wacyigelin ballaaran loo fidiyo oo la barayo khataraha iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin tacadiyadan ka dhanka haweenka iyo meelaha ay kaga iman karaan. Waxaa la sheegaa in haweenka baadiyaha ay muujiyeen adkeysi wax ku ool ah si ay uga gudbaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay wajahaan. Marka mana la wadaagi kartaa sheeko dhiirigelin leh oo muujinaysa sida haweenka miyiga isku abaabulaan, isku taageeraan, uguna ololeeyaan xuquuqdooda? Runtii haweenka reer miyiga, farriinta aan u diray waxa weeye dumarka reer miyiga ah ama dumarka baadiyuhu waa dumar adag
oo runtii lagu baxsado xiliyo badan oo ay aad u dhibaato badan jirto, sida xilliyada abaaraha oo kale, ama ay jiraan dhibaatooyinka kale ee deegaanku. Waxa aan markaa runtii waxa aan fariinta aan faraya waxay tahay dumarku inay wacyigooda sare u qaadaan, in ay ogaadaan in khataro badan ku wareegsan yihiin oo khataro badan jiraan oo ka dhan ah dumarka iyo caruurta, haweenka iyo hablaha, in ay isu abaabulaan, in ay gruub kooxo ay isu raacaan marka ay beeraha falayaan, iyo marka ay xoolaha raacayaan, iyo marka ay xaabada doonayaan, iyo marka ay biyaha doonayaanba, si ay khataraha uga badbaadaan oo ay isu soo sheegi karaan haddii khatarahaas ay cid ka mid ah ku habsato. Waxa kale oo aan kula talin lahaa in haddayba khatarahaasi ku dhacaan oo ay arkaan dhibaatooyinka noocaas ah, inay la xidhiidhaan goobaha caafimaadka iyo goobaha sharciyada iyo cadaaladda, si arrimahooda loola tacaalo oo wax lagaga qabto. welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Gubaad oo aan uga hadlayno xiska 16-ka maalmood ee xuquuqda aadanaha iyo la dagaalanka rabshadaha ka dhanka ah haweenka. waxaa barnaamijka marti noogu ah Nimco Cali Xirsi oo la shaqeysa hay-adda FAW oo mashaariic ka fulisa goobaha miyiga ah. waa hagaag Nimco, anaga oo xuseena 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa ka hortagga rabshadaha ka dhanka ah jandarka, fariin noocee ah ayaad u diri lahayd dhegeystayaasheenna oo ku aadan muhiimadda wax ka qabashada baahida iyo caqabadaha haweenka miyiga ee dadaalada lagu joojinayo rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha? dhegeystayaasheenna kale ee maxay toolay waxa aan farinta aan u faraya waxa weeye, runtii in dumarka reer miyiga ah ee masaakiinta ah in laga ilaaliyo oo laga joojiyo tacadiyada iyo cadaalad darada la kulanta ama waajahda, waxaynu ognahay in shuruucdeenu aanay si xooggan u caawinin dumarka reer miyiga ah. In la sameeyo siyaasad iyo shuruuc adag oo wajahaya dhibaatooyinka iyo tacadiyada u khaaska haweenka, waliba haweenka reer miyiga ah, in la gaarsiiyo programmada waxbarasho lagu fidiyo goobaha miyiga ah si dumarku aqoontoodu kor loogu qaado oo ay qayb uga noqdaan ama ay uga qayb noqdaan ka go'aan gaarista waxbarashada waddanka, ka go'aan gaarista cadaaladda waddanka, ka go'aan gaarista shuruucda waddanka, in iyagana lagu fidiyo xuquuqaha ay xaq u leeyihiin ee ta waxbarasho iyo ta sharciba ah la gaarsiiyo. Mahadsantihiin. runtii way jiraan oo waxa jira hay-ado badan oo wadaniya oo ku baahsan oo wadanka oo dhan ka shaqeeya oo qaar khaas uga shaqeeya arrimahaas tacadiyada dhanka ah haweenka, iyo qaar siyaabo kale u taageera, labaduba way jiraan. Marka waxaa jira hay-ado u khaas ah oo howlahaas tacadiyada dumarka ka dhanka ah ka shaqeeya, hay-adahan kale ee nolol maalmeedka kale iyo horumarinta kale ka shaqeeya laftoodu, haddii ay la xidhiidhaan dadka tacadiyadu geystaan, waxa ay ku xidhi karaan hay-adihii khuseeyey ee howlaha ka shaqeynayay. Marka way jiraan hay-ado badan oo lala xidhiidho oo qaar hotline iyo telefoonna lagala hadlo leh, iyo qaar sidoodaba loola xidhiidho oo ku xidhi kara laamaha ammaanka iyo laamaha caafimaadkaba. haddii aad doonaysa inaad qayb ka noqoto dabarjarka rabshadaha ka dhanka ah haweenka, waxaa jiro ururo iyo hay-ado maxalli ah oo ka howlgala dhammaan gobollada dalka. fadlan la xiriir oo maantaba qayb ka noqo in haweenka iyo gabdhaheenna ay ka nabadgalaan rabshadaha. u istaag in haweenka iyo gabdhaha ay cadaalad helaan. intaas ayaan ku soo gabagabayneynaa barnaamijka Gubaad qaybtiisii 6aad oo aan kaga hadalnay tacadiyada ay la kulmaan haweenka miyiga. qaybtan waxaan ku iftiiminay caqabadaha haweenka miyiga ay wajahaan iyo muhiimadda ay leedahay in la awoodsiiyo lana taageero. aanu istaagna taageeridda haweenka miyiga ku dhaqan, una abuurno goobo ay ku badbaadaan. nagu soo biir qaybta xigta oo aan baahinayna dhowaan. qaybta 7aad ee barnaamijka Gubaad waxaan uga hadli doonaa halista tacadiyada ka dhanka ah haweenka ku dhaqan goobaha miyiga ah. waxaad barnaamijka ka dhagaysan kartaan baraha bulshada ee Unsum iyo idaacadaha bulshada ee Waama Radio, Isnaay Radio, Sanguuni Radio, Berlula Radio,
أرلاد راديو يا راديو الدهرير وحا برامج كده لا سعسيني سياني قو أهفا إسا عبدو ورسمي وحن إذن كغتا قياسي داسي نبتقليو.